aan ku bilaabo boqoradda codka Yurub Maxamed Cabdi. Yurub, soo dhawo baan ku leeyahay. Waan dhawahay walaal isagaba. Maxaad noo haysaa maanta qoraxdii iyo jawigii iyo arladii iyo barwaaqadii? Arrimahan is wada galay waa la odhan jiray soo ma? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo tagalay. Walaalo, heestan maanta inoo wado. Dadkii caawi kaga wada dhegtay dhahay maalin baa nagu cusubay. Heestan aan wado walaalo maanta waxaa la yidhaahdaa intaan qalin iyo walaaq la galo qol madow habeen, qalbigu wuxuu mahanayaa inaan magacaaga qoro ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sameeyey Axmed Cismaan Batoon oon aad u salaamayo, Abwaan Qaaliya. Laxanku waa Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxulaaf Saalax oon aad isagana u salaamayo. Muusiguna dee yaa kaleh codkuna waa miskiinta. Aad iyo aad waa hagaag dawsho wanaagsan.
Mian uqal ma hubiyah.